magaalada baydhabo ayaa maanta waxaa lagu qabtay doorashada lix ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11-aad ee soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga maxamed xasan yuusuf. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka koonfur galbeed ayaa maanta magaalada baydhabo ku qabtay doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Kursiga koowaad ee doorashadiisu maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa ahaa hoob 253, kaas oo ay horey ugu fadhisay Samiire Ibraahim Cumar ayaa waxaa ku guuleystay Aadan Maxamed Cali oo helay codad gaaraya 70 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Cabduqaadir Ibraahim Buule uu helay 21 cod, waxaana halaabay oo keliya hal cod. Kursiga labaad ee hoob 178 ayaa waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Maxamed Cali isagoo helay codad gaaraya 70 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Bilee Xasan Cabdi uu helay 25 cod, laba cod ayaana halaabay. Waxaana kursigani horey ugu fadhiyey wasiirkii hore ee Gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Kursiga saddexaad ee hoob Eber Conton oo horey ugu fadhiyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa waxaa ku guuleystay wasiirka ganacsiga Koonfur Galbeed Axmed Shiiq Maxamed Mashruuc, kaas oo helay codad gaaraya 80 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Maxamed Ibraahim Aadan uu helay 14 cod, saddex cod ayaana halaabay. Kursiga afaraad ee hoob 230 oo uu horey ugu fadhiyey Professor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim ayaa waxaa maanta ku guuleystay Jaamac Taqal Cabaas, wuxuuna helay codad gaaraya 77 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Cabdi Cumar Cali uu helay 23 cod. Kursiga shanaad ee hoob 183 oo uu horey ugu fadhiyey Sandheere Maxamed Iftiin, balse meesha laga saaray, ayaa maanta waxaa ku guuleystay Mukhtaar Maxamed Guuleed isagoo helay codad gaaraya 83 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Xuseen Cali Aadan uu helay 16 cod, hal cod ayaana halaabay. Kursiga lixaad ee ugu dambeeyey doorashada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee ahaa hoob 275 ayaa waxaa ku guuleystay Ismaaciil Iidow Maxamed isagoo helay codad gaaraya 71 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Cabdisitaar Xasan Cali uu helay 16 cod, waxaana halaabay 3 cod. Qaar ka mid a musharaxiintii ku guuleysatay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay u mahadceliyeen ergadii soo dooratay. Ka dambeyntii waliba fadayntii anaga maanagu madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdiciis Xasan Maxamed Laftigaran oo isnagadii nabadoon Soomaaliyeed oo qabiin ku lahay sidii dalka ankiirgeli lahayd ama ku dhiil lahayd doorasho xori xalaale iyadoo u noogna siyaasado isdiidin ee dalba ku jari, saas daraaddee markuu suuni ka dhiiridi intii isnagadu dowlad goboleedkiin gahoray bilaabay doorashooyinka sidii isagu warqabtaa aqalka sare waliba hayatay doorashooyinkii ugu horreeyey ee lagu bilaabay dowlad goboleed Koonfur Galbeed ahaydi. Run ahaantii sharafayn ata intii ergidii liin wali kursiga hoob 275 codshooyi aaminin Ilaahay subxaanahu watacaala miba ku rajeeyey oo ku tuugay intii in fududa insha allah. May faday dooguma badyaano insha allah waxaa idin ballan qaadayaa hadduu Ilaahay idmo in si cadaalad leh, hufnaan leh, waxgarad leh, cilmi leh ay idinku shaqeeyo insha allah. Waqtigoo iska yar waa isa joognaa. Waa og tahay inaan kulli intaan sheegahayo mid walba intii aan siyaasadda ku jiray, maadaama aanan ku cusbayn, aan ka soo halgabay, wax badanna aan ka soo qabtay. Waxaad adinkuna xaqiijiseen in danihiinna iyo maslaxaddiinna. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa in dhowaan uu soo gabagabeeyo guud ahaan doorashada golaha shacabka ee deegaanada Koonfur Galbeed si uu u noqdo maamulkii ugu horreeyay ee soo gabagabeeya doorashada ka hor 15-ka bishan Maarso. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.